شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكمة مزيره وهو أشرف القائلين: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. الله سبحانه وتعالى كتاب كيسا منزل كاية محكم كاوحو فأمر النبي صلى الله عليه وسلم إنه ونجددك ونجدنا أشيغو ونجددك ينفعيس إنه ونجد قارسيو خيراتك وقويه روح ما تدنا وقديقو. رب سبحانه وتعالى وحو قرآنك كحديي أو سيبيانيي ذكا واندو أنفعي دونتو ووحا لو شيغيو قلبيقو وكجل عيو شمنهو دون أي مركع نغلانك ودينك وشغي دونا. وهو الله سبحانه وتعالى وحو واندو قاطا وخيراتك فهمة وربي قد كعب صلاة وعددك الله كبغانيا سبحانه وتعالى وحا كدام بيهي إلي عذابه نقرانيا أحد والباء يا الله سبحانه وتعالى كعب سنة عذاب كيسة وحيالها كدام بيهي تفرق دحيا الله واندو وقاطا خير كان وقودك النقلادة. ربي وحو مركا عدي سبحانه وتعالى غفو والباء وخير الدرن وأهل النار وأن عقل لهين وأن أظن لهين وأن ذي يدقوا وناك كوارك أن لهين إنه وناك مركا الله سيقى كعرر وهو الله ليه ويتجنبها الأصغى وحاكد إيران دون واندا ومرك إلهي وحدانية دي سلوية رحنات كدي من شاء الله دينا يوم يشا كد قاق دونا. رسولك صلى الله عليه وسلم كد يا مركا اللي إلانا عذبي بالإيدي بيا أران دونا وضفك السقيقة ونارتا اللي أجلتين صدق ربي وحو يروى مسك النار توين قلي دونه وقال يري الذي يصل النار الكبرى نار توين مسك قلي دونه احاب الله قد ديقي دونه وينك صدق على الشيء ايو نار تعددك تقامن والعلان ونفط كما بحضوه منا اي بنتان الله اي عده سبحانه وتعالى اليس النولاهين نول وحل يرانا ايسن كجرينين ونفط كامن بحضو كبومن اجرتاي كسقنانا يعني وقف والبا آيات رب سعود الجيه مركا لو أقريه إنه وقات نفكي سكلويناتي. رسولك صلى الله عليه وسلم دريق أومر مركا لو ويهر نحلكا كبه داقي أهيريهر ما ورك النبي سيلا أي سوماليه كما ما روي ترى أفريه طوانك يبقل كان أغانك أخرى وكلمة كفية حضر كأسكا لبتكي سيدين تغضى بحيثا معايا إلى أفرية طوانك يبقلك هدالا أخر سنين أو آذن قادرين أو آذن كلك من وحر قادة وامحة وقضيض إيا مهما يوينك وضيض أي راهدين إيا قرن علي لو حلو يقانا وانا وحدك الدين تكدر جيه. إذا إنا تغيارك كجرت إسكتيري مركع الأوران إيسا أنه أفرية طوانك يبقلك مدى هذا نيو مركع عبدك أبوشك إلى حياد الله قدتك حرع الله إله دعي إلهي إبادة جيسو الله قدوا يا حرع الله لمحاطو به كريل ألعي وإن هذا الدين قعنت أطفه إلى الله أركن وأنا دك أو رب لي ويتجنبها الأشغى وحوانا لك الدرقة ونصوص الدينة وطريق النبي خلافة صلى الله عليه وسلم وقفك الشرقية عذابك ألا أواجبي وقلي دون محلك وقال لي ثم لا يموت فيها ولا يحيا نار تدحي إذا اللقم أدن ثم أنا اللقم نورادو أحكا كجر أو هل كافي عني هو يدي النغط النبط كما بحض مانا كجرته وأيو النبط هديك بحض حنونك ودوينيسا هديك كجرته سد عنك كجرتنا وضراء حيسانيسا نار تسدى معهن هل كامرك حالته مريسو أدون كامرك دي بسوكا ردد باقو إيلاني وطلبا لو يرتا هل كاتل لغم يغان بعدما أن طلق قرني وحا طلقوا نغانا يتقال الله كاقديك يا واتقوا دي سيسا عدا انتقوا دي سيسا الدلال ووحي ربي كودر ايان لقاو ويوحي الله كاربان ايان لقوه اركي رب العزة سبحانه وتعالى مركو عذابك سيدا اشيقا وحو ضبطيقي وحا عذابك اللوغة بدالي قد افلح من تزكى وذكر اسم ربي فصلى ايو الله عليه سبحانه وتعالى وحا الليبان الليبان ترمتا او حقيقتها ضبك النفس دي سا ايمان اي عمل صالح اكود ضحيرا
dahiridda lagu sheegaya saabuunta fawla ila in la isku dhaqa ma ahan ama wejiga kareemo la marsado, waxaa la isku dahiraa qalbiga in shirkiga, xaqdiga iyo kibirka laga dahiro, xibnahaagana macaasida laga dahiro, oo jirkaaga diinta alla loogu shaqeeyo. Marka waa inaad xuska alladaa intaa salaada alla ilaalida ood sahay ka dhigataa, waayo qofka salaada sahay ka dhigda oo waxdaariyada alla dhib u soda, yani dib si dhaba u soda, ayaa naarta saqara la yidhaa laga badbaadiya. Dadka salaadu ay sahay u noqon weysay oo ilaahay diintiisa ku dadaali waayey oo qaala allah iyo qaala rasuulullah daliil xaqa aan u arkin, waa dadka duloobayo darakaadka naarta ku degaya, waana waxa aanu maanta ku sugannay allaha laga boqo subxaanahu watacaala. bacdamaa rabbi noo sheegay dadka waan samayaa inay dadka iimaanka la yihiin, idan waxaan usoo gudaynaa marka waanada loo baahan yahay. allah subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo cadaynaya xigmada aan koonkakan u joognaa waxa ay tahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, waa la yidhi subxaanahu watacaala. jinniga iyo insiga waa dadka, iyo jinniga nafta waxaan u geliyey oon u khalqay wax kale maahane aniga inay iwaxidaan, rabbi inay ii gartaan, wax alla waxaan anugu u diray inay fuliyaan, inta aan diidaya inay diidaan, wanaag oo dhanna inay ii sugaan, xumaan oo dhanna inay aniga iga anfiyaan, buu rabbi yidhi subxaanahu watacaala. sidaa haddaadan ahayn, ninka alla waxiday oo rabbi wuxuu u khalqay la yimid ma tihid? shaqadii rabbi kuu diray ayaad ku gaboodfashay, shaqada alla kuu diray markaad ku gaboodfasho sharciga ku cayaartana, waxa hoyaadkaagu noqonaya iyo hooyadaadu waa naarta haawiye la yidhaah, ee waxba hawadayaysan kula tegina rabbigaa ka bal subxaanahu watacaala. waayo alla wuxuu yidhi xayaatada waxaan kuu geliyey oo aan adduunka kuu keenay oo rixim hooyo kaaga soo saaray, waa in wax walbo wanaaga aad ii sugtid, xumaan walbana aad iga anfidid. wax walboo rasuulkaygu la yimid inaad fulidid ayuu yidhi allah subxaanahu watacaala, rasuulka uu soo dirsaday sala allahu aleyhi wasalam, wax walbo la yimid inaad fulidid oo sunnadiisa nooliyay, waa waxaan nafta kuu geliyo allah leeyahay. annagana waxay maanta naga taagan tahay nafta maxaa naloo geliyey? saddex arrimood. arrinta koowaad oo nafta naloo geliyey waa inaan lacag raadino. arrinta labaad oo nafta naloo geliyey waa inaan qabyaalo u doonno. arrinta saddexaad oo nafta naloo geliyey waa inaan xanta iyo beenta iyo ummadda isku dirkeeda kaliya ka shaqayno. waa sidaan maanta ka dhiganay. dadku hadday noqdaan dad ilaahay amarkiisa khilaafoo wixii nafta loo geliyay ay fuli waayaanna, rabbi wuxuu u ballan qaaday inuu cadaab ku sallidow adduunka, ku cadaabo aakhirana uu naartiisa seexiyo. waayo rabbi qur-aanku ku cadeeyay dadka diinta gaban la qaata, gaban la ka taga, khizyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashadi alcadaab, adduunka khizyi iyo hoog bay ku noolaanayaan, aakhirana ashadi alcadaab baa loo celinayaa. idan inaan allah caasino waxa dhaliyey waa inaanan garanayn rabbi subxaanahu watacaala xikmada adduunka noo keenay, waa inaanan garanayn weli alla oo nan fahmin kelimada uu yidhi allah laa ilaaha ila allah iyo rasuulkiisa waa muxamadu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. waayo qofku markuu laa ilaaha yidhaah macnaheedu waxa weeye wax kastoo rabbi diiday diiday, xumaan walba alle ka anfiyay, ila allah markuu yidhaana wax walbo alla ii diray fuliyey, wanaag oo dhanna alla u sugo, keligiisaan maalignimo uga dambeeya, keligiisaan uwoodta siiya, keligiis baan talada u dhiibtay, keligiis ayaa wax dhiba, waxna anfaca, saas ayuu leeyahay. idan kelimada waad ku dhawaaqda beenna waad sheegaysaa muxamadu rasuulullah markaad leedahay axadkaan ku daydo ka dambeeyoon jeceloon dariiqiisa maraya waa rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. maanta sidaa ma taagan tahay? yaa axadka wuxuu diida la diidayo yahay waa madaxda, yaa wanaagga iyo ammaanta loo sugaa madaxda iyo odayaasha nabadoonnada qabiilada, yaa laga dambeeyaa oo la raacsanyay qabiilkoo tolkaaga iyo kobtaada waa lagu dhex jiraa, waa mamahaya soomaaliyeed baa lagu leeyahy. ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigaa lagu dhex jiraa, dadka kama qalimaysid, waxayna ka mid tahay waxyaalaha ilaahay diintiisa looga tegayo. war kob iyo tol haddii lagu dhex jiro, aawa rabbigii xayaatada ku geliya diintuu ku dhex jir kugu yihi oo kugu yidhi ina addiina cinda allahi alislaam, dhaqanka iyo mabdi'a lagu noolaada alle agtiisa waa islaamku ku leeyahy, aawa mabdi'i lagugu ogaa oo ku noolow lagugu yidhi, waa adiga odhanaya tol iyo kob baa lagu dhex jiraa, saas baa laga mahmaahay haye, ma maqlaysi? saasaa rabbi yidhi subxaanahu watacaala, sidaasaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maqli maysid, balse waxaa leedahay abwaanadaa ka maamaha odayaashaa sheegi jiray, aawa rabbi warkiisay. allah subxaanahu watacaala annaga waxba noogama baahnay, annaga u baahan, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila allah laakin wallahu huwa alganiyu alxamiid subxaanahu watacaala, kuwa baahan oo dhibaataysane rabbi u dhibaa.
aad taqadaatihiin ee si rabbi idiin badbaadiya diintiisa badbaadiya, si rabbi idiin badbaadiya wacdaaniyadiisa suga, si rabbi idinkugu gargaara rasuulkiisa raaca, si rabbi raxmad idiin siiya rugta qabriga u diyaar garooba oo wanaagga sameeya. maxaa yeele allah oo alla qani ah oo wax walba ka kaabtooban cibaado iyo camal adiga kaa rabin saacad walbana mahad buu leeyahay subxaana wa tacaala, sidau doonana isagu filin karaya allah. marka rabbiga awooddaas leh waxa uu kaa doonayaa waa maxay? Waa inaad keligii ka baqatid, waa inaad keligii ka amar qaadatid, ma ahan inaad qolo kale amarkooda qaadanaysid. waxaa lagaa doonayaa sidaa weeyaan. allah subxaana wa tacaala marka uu ka sheekaynayo waxdaaniyadiisa in la sugo muxuu ku yidhaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. mar walbo hadalku alla ku hadlay u fiirso, war aniga caabud oo socdaalka igu caabuda oo jiidka igu caabuda oo xukuumadda igu caabuda oo daaca igu caabuda oo guurka igu caabuda oo camalka aniga ihadnaha iigu darinina. salaada haddaad dukatid markaad salaada ka baxdidna gurgaaga islaantu ka qaawantay alla keliya ma aadan caabudin. salaada haddaad dukatid oo aad soosid laakiin baaxa markaad wax gadanaysa islaanta aad garabka ka taabatid ama baaxaadu ribayay alla ma caabudin, hawadaada ilaah kuu ah, shirka oon baad gacanta kula jirtaa. dadka maanta joogta agdarkoodana waxa khuraafaadka iyo khuraafinimada la yidhaha ay ku sugan yihiin. maxaa yeele kii ribagata waa khuraafi, kii qabri caabuda waa khuraafi, kii ilaahay khayrki wax ku xawma waa khuraafi. khuraafada lagu sheegayo waxaan diinta ahay nin mabda iyo nolol u haysta ayaa la yidhahdaa. marka waa kee? waa ninkee ninka akhlaaqdiisu ay dayibato carabkiisa laga nabadgalo? waa ninkee ninka rabbigii keliya ku xiran isaga keliya ka baqay owlaadiisa wanaagga ku barbaariya? waa ninkee xoogga iyo xoolaha uu iskadaya ninka diinta alla marna ugu shaqeeya marna xoolo xalaala ku shaqaysta oo ehelkiisa iyo muslimiinta ku badbaadiya? waa ninkee? nin walba wuxuu aaminsan yahay waxaan ilaahay diintiisa ka midin ayada ayuuna wardaya, oo rabbiga idin khalqay ka cabsada, war rabbiga idin khalqay ka cabsada, war wixii ilaahay waajib idinkaga dhigaya ka teginina, war waxa alla idinka xarimayaan laydinku arkin. war rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabi baa u yimid la yidhaha nucmaan ibnu dawqal, wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah, shanta salaadow haddaan ilaaliyo oon ramadaan ka soomo oo wax kasta oo layga xarimay aan ka tago oon xalaasha la imaado xumaan oo dhanna ka fogaado, jannada alla ma gelayaa? rasuulku ma uusan ku dhihin daara haddaadan dhisan janna geli maysid, ee wax kastoo lagu diray haddaad fulido wixii lagaa reebana aad ka tagtid jannada waa geli, ayuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. annagana maanta waxaa nala ku yidhi ayaad moodaa haddaan gaari can la garan gabdho cagaaranna la barkin guryo fillaana la yeelan janna la geli maa qabiilkan aan qaaraankiisa la bixin? waa cajaa'ib inaana islaamkaana waxba ka aaminsanayn maxaa ku cadaynaya oona rabbi keliya caabuday. allah subxaanahu wa tacaala ayaa naskan yidhi ee hala fuliya ninkaa tiraa nin la jecelaya qiin lama waaye qiin ii doondoon buu leeyahay. qabiilku hadday inta kulmaan lacag ku soo qortaana qaaraanka cidda ma diidi kare lacag dayn ayaa raadinayaa buu leeyahay. qabiilku ma saaraan mana raacdeeyaa ninka aan salaada dukan ee khamrada cago naagaa la tumanaya hadduu qaaraanka bixiyo diinta ilaahay hadduu bartana ciddii bixi baa ka dhashaa lagu leeyahay. kan dukan uma jeedaana kan salaada dukana maxaad bixi ugu tilmaantaa haddaad diin gacan ku hayda? war ilahay ka cabsada war rabbi isaga xayaatada idin geliyo subxaana wa tacaala. waxaana raalli kama ahan ee dad islaam oon alle u sariid yeelin oo waxba la wadaajin ha la noqdo. rabbi keliya ha la caabudo, waa alle keligii isaga ayaa rabbi noaa subxaana wa tacaala. rabbi keliya ha la caabudo marka lagu leeyahay macnaheeda waxaa loola jeedaa wax walbood samaynaysid wax kitaabka iyo sunnada laga qaatay ha noqdeen, caqiidadaadu ha noqoto, cibaadadaadu ha noqoto, akhlaaqdaadu ha noqoto, macaamilka aad bani aadamka la leedahay ha noqdo kitaabka iyo sunnada. taas ayaa tawxiidka la yidhaah. diinta islaamkana qofka noocaasa ayaa fahmay, laakiin tawxiid lama yidhaah iyo dhaqan diineed islaamkana ma fahmin. axad marna masaajidka soo gelaya mar suuqa xaaraan ku qasaya, taa lama yidhaah waxdaani alle la sabay ee alle keliya la caabuda subxaana wa tacaala. rabbi kuma uusan gaabsan ee caabuda ee mar walba maxuu daba dhiga ha ii sharig yeelinina, waayo waxuu rabbi ogyahay subxaana wa tacaala dad badan inay cibaado samaynayaan waxa ay alle ku caabudayaan inuusan isagu u dirsanin. dad badan inay cibaado samaynayaan markay cibaadada ka baqaanna ay ka baxaanna wixii alla ka xarimay inay gacanta la gelayaan, sidaas ayuu allah garanaya subxaana wa tacaala. waxyaalaha inaan rabbi keliya caabudno noo diiday waxaa ka mid ah ilaa nuqaad baa noo diiday inaan alla keliya caabudno subxaana wa tacaala. asbaab baa jirta, asbaab ayaa jirta naga hortaagan inaan alla keliya isu dhigno, waayo muslimiin ayaanu leenahay. islaamna waxaa la yidhaah hogaansane ratiga dacayaysan oo meesha loo diida u jiidmaa muslim la yidhaahdaa.
lugahaan marka laga hadla saas oo kale weeye, marka muslim baan ahay macnaheedu waxa weeye kitaabka rabbi baan u dacayaysanahay, warka nabiga ayaan ka dambeeyaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa walbo aniga igu adag nusuusu hadday ii sheegto waan isu dhiibaa. qur-aanku meesha ku suulaan ula suulaan, dariiqa nabigu maray ayaan maraa. wax walbo naftayda ku xulasa haddii alla iga dalbo waan fuliyaa. saas weeye islaanimadu. inaan sidaa noqono maxaa noo diiday? arrimo dhowri ayaa noo diiday. midda ugu horeyna haddaan soo qaadano noo diiday waa waxa loo yaqaana qabiilka. allah subxaanahu watacaala markuu hadlaya waxau yihi oo ka sheekeynaya qabiilka iyo waxyaalaha dadku ay ka dhasheen, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. bal u fiirsa hadalka allah, wardaba waxaan idinka khalaqnay nin iyo haween xaggood, waxaan adinka dan idinka samaynay aadam iyo xawaa, markaas ka gadaal ayaan idinka dhignay shacbiyaal iyo qabaa'il, waxaan idinka dhignay shucuub fara badan iyo shucuubtaasoo qabaa'il usii kala qaybsami doonta. markaa waxaan sidaa u yeelnay inaad is aqoonsataan ood qaraabadiina garataan ood is xariiridaan oo qof walba qofka u dhow oo ehelkiisa xariir gaara uu ku xariiriyo. rabbi ma dhihin inaad diriirtaan, rabbi ma dhihin inaad isdhacdaan, rabbi ma dhihin inaad waddan waddan isugu duushaan, laakiin wuxuu yidhi inaad is aqoonsataan ood is xariiridaan baan shacbiyaal idinkaga dhigay oo qabaa'il idinkaga dhigay.